sanadka u dambeeya hadii commissionka doorashooyinka waqtiga uu mar soo kala dhex galo doorashooyin dhici maaya waxa dhici doona in commissionka sida korba commissionka lagu bedelayo waqtiga qaadan doonto maadaama inaga duruufahay ay farabadin adiyadu way ka duruuf duwan tahay oo inaga dalalka waxaan ku naalaadeey sima desert loo yaqaan oo saxaar lamood bayno dalalka ama abaara ay nagu soo noqdo marka qaar kooda waxa dhici karta waxa dhici kugu dhici karta walaalo inay kugu dhici karaan marka duruufaha inaga mar walba doorashooyinka dib u dhiga waa duruufo ay la noolahay gar laba nin kooda qotisaa leeri laba qof oo wada orday midba dheeranaya go'aan ka soo dhacaya darafna uu qosli doona oo ku soo dhaweyn doona darafna ma soo dhaweyn doona markaasi ay kursoonida ay ku qabaan hay'adahan ama danayaashan si doorashooyinka ay kursoonida u xoojiyaan ay commissionka wada hadalada u galiyaan ay u yeeriyeen una sheegayeen in maalmaha soo socota ay iyagu ay go'aan gaari doonaan inkastoo dad fara badan ay leeyihiin commissionka waxyaabaha shaqada koowaad ee hadda lagu sheegay waxay ahayd inay shaaciyaan oo soo bandhigaan tiradii codbixiyayaasha nabaday kulanti haboon daawadayaal meel kastood ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku dul istaagi doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland martida maanta waxa igu martiya aqoonyahan Axmed Xuseen Ibraahin oo ah khabiir inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaalida geeska Afrika iyo ta dunidaba Axmed ku soo dhaw telefishinka CBA waad iyo aad baad mahadsan tahay Alxamis oo aan ku dhawaay TV-ga codka bariga Afrika aan ugu horreyn Axmed un kaaga mahad celinna waqtigaaga aad noo soo hurtay markasta oo ay doorasho sansaankeeda la galaba murano siyaasiya ayaa markaba bilaama amba istaarmaba taasoo u dhaxaysa daneeyash maxay tahay sababaha waqtigan oo kaliya ku soo beegmaya ama ku soo beegaya arrimahan khilaafaadka siyaasiga inta badan ay bulshadu ay farta wadnaha ku hayso amba inta badan ay ka warwartaba bismillaahir rahmaanir rahiim walaal waa saa sheegtay oo markasta doorasho baa doorasho deegaan noqoto wakiilaha noqoto doorasho madaxtooyaha noqoto markasta inu soo gaadho ama sasaanteedan yeelano ama laydhi doorashadu inu soo dhawaato muran iyo jaafaajirig iyo isqabqabsi iyo doodo fara badan ayaa ka dhasha doorashooyinkeena waxaa salka waxaa loo celiyaa dhibaato kasta waxay leedahay meel baa loo celiyaa dhibaatooyinka faraha badan ee muranka doorashooyinkeena keenaya ee laga soo bilaabo 2005 ilaa imika doorasho kasta marka galana wax dhibaato keenaya waxay dadku ay u tiiriyaan badana waxay ilaahday waa mudukorinaha dhaca madaxweynaha hore ee imika mudukorin loo sameeyay waxay soo gaargaaraya waxyaabo la kala yeelanay imika tusaale soo qaadanaya liisanka warrada wuxuu ku beegnaa 10 sano hal mar waa inuu dhaca liisanka warrada oo dalku galaa urrada dib loo furaa doorashooyinkii golaha deegaanka ku hadda ka horeeyay waxay dhaceen 2012 ruqsadda iyo liisankii waxa la siiyay 2020 December bay qaatay 2012 waxa lagu talagalay 2022 markii gaadho doorashooyinka golaha deegaanka waqtiga inay la galaan dhibaatada dhacday waxay ahayd waqtigii xamasiiraayo golihii deegaanka waqtiga loo kordhi 2017 bay ahayd doorashooyinka golaha deegaanka waqtiga inay dhacaan mudukorniin baa lagu dhuftay mudukorniintii markaa lagu dhuftay ururadani xisbiyadan waqtibay leeyihiin wax lagu wada isku jaangooyay laba golo deegaan ee meesha ka baxa doorashada ururadu ma dhacday laba golo deegaanka labaad marka la dooranayo in lagu beegay ka saddexaad baan jeeday ka saddexaad marka la dooranayo ku hagaagto muddo kornintii dhacay doorashooyinkii golayaasha deegaanka waqtiga asteysana 2017 bishii saddexaad ee muddo kornin loo sii golihii deegaanka golihii deegaanka marka loo sameeyay waqtigoodu u dhaaftay iyadoo dad fara badan ay doodka keenay oo ahaa sharciyad ma tahay oo dastuurkeen wuxuu sheegay laba muddo kornin baa dhacda mid waxa loo kordhiyaa golayaasha wakiilada midna waxa loo kordhiyaa madaxweynaha muddo kornimaha kale ee dalka ka dhaca xeerarka meel ay dalka kaga qoran tahay habeeraatay ma jirto oo midna aynu aragno waxa sheegaya artikalka qodobka 38aad faradiisa shanaad ba ka sheekeynaya doorashooyinka madaxtooyadu markay qabsoon waayeen daruufo jiray dartay golayaasha wakiilada ee qodobka 24aad ee dastuurka soomaaliland faqradiisa 3aad ba sheekeeyay labada muddo kornimo ba horta sharciyeynu isagu yaqaana qodobka labaad ee dhibaatada kale dhacay waxay ahayd doorashooyinkii madaxtooyada ee Axmed Siraayo waqtigiiga loo asteeyay kumeydhay 2015 bay hadeen dhacaan oo 2015 Axmed Siraayo madaxweynaha madaxtinimada ku guuleystay muddo kordhin baa dhacday
لبن بدو كردينو دا وقتي يا حمسي رايك دعالي ايا هذا واحد سبب انه قتهانت موران كاي بوقا قيلاين دعال هذه الدورشوي كي قولها ديغانكا اي دعي لهي وقتي غودي لبا يكون 17 كي دعي معايا ليس قولها ديغا كدنبه و خوقو قدما لهايغنا 2022 كا اي واحد نغي سو كاغي لهيد دورشوي كي قولها ديغانكا عصبا iyo urradi muran bu muhiimadeen talabaad waxa weeye mudukarintii xamisiiray waqtigii soo dhacday oo iyaduna keentay in 2017kii doorashooyinka madaxtiyada la nabad marka dhibaatooyinka ugu weyn dadku waxay cilmiyeen mudukarnimahan dhacdhacaya ay waxa keenaya in jadwalkii iyo shuruucdii dalka uu qornayd ay ahayd 10kii sanaba hal mar urrada hal afur oo taasa meesha ka baxsa marka waxa lagu soo urunayo mudukarnimaha saa sabab keenaya in dadku is qabsadaan in dad badan waxa waaneynayaan sida tilmaantay Ahmed muddo kordhin kasto timada in ay caqabad ku noqon doonto doorasho dastuuriya ama doorasho xeera sida hadaba dhacaysaa oo khilaafaadka siyaasiga hadda taagan in ay sababteeda keentay muddo kordhimahan sharci darada inta badan ay sameeyaan maadaama oo marka qaar ay dhacdo ba duruufo haday jiraan in muddo kordhin loo sameyn karo sida dastuurka Soomaaliya ma tilmaamayo dhowaan arci ay komishanka doorashooyinka Soomaaliland u qoreen ee maxkamadda sare oo ay kaga codsanayaan doorashada soo horeynaysa maxkamadii arjigii amba codsigii ay u direen dib ay ugu soo celisay komishanka doorashooyinka Soomaaliland taasoo ay diiday haba yaraatay inay ka garnaqdo maadaama cidaysaysa aanay warqadaba aanay ku jirin ee arjiga bal maxkamada loo qoray ee komishanka doorashooyinka qoray iyo bal xaaladda dalka lagu jiro bal iyada iftiida bal hadaad iftiimiso bal maxaa kaga soo baxay kulay sida warqad uu qoray waxa ahayd fasiraad bay ilaahdeen fasiraad bay ugu dalbadeen fasiraad dil lama sheegay waxay dalbadeen wax soo raay isweydiinta weyn weey bal laba qodob oo sharci ah maxkamada waxa loo geeyay laba qodob oo sharci ah oo ama iska hor imanaya ama macnahooda faham weeydii baa la ilaahdaa maxkamada haku sameeyo tafsiir interpretation oo ha turjunto qodobka horta lama ogaan wixii la geeyay maxkamadda wuxuu ahaa waxaynu waaragnaa qaraarkii maxkamadda soo baxay markii horena suuqa waxa ku jira la maqlay commissionka maxkamadda ayuu warqad u qoray aan maxkamaddu nayd waxay raacday procedure-kii iyo sharciyadii dalka u yaray maxkamaddu waa hay'ad ah kamid hay'adaha dalka ee dastuuriga wala maxkamadda sare wala maxkamadda dastuuriga iyadoo eegaysa xeerarka dalka oo xeerka doorashooyinka guud iyo codbixiyasha xeer 91/2020 iyadoo eegaysa maxkamaddu waxay diiday oo daadifaysay arjiga weyn mid komishanka doorashooyinka maxkamaddu waxay tiri taasi waa hawshiini iyo shaqadiini weeyaan inaad idinku garataan oo maxkamaddu waxay iskatay qodobka 16-aad ee xeerka doorashooyinka faqradiisa koowaad kaasoo awood u siinaya komishanka doorashooyinka inuu cayimo waqtiga doorashooyinka la qabanayo waa awood commission baa halka waxa laga fahmi karaya oo marka tirigaad aragto waxa laga fahmi karaya dadka qaar kood leeyihiin in commissionku maxkamadda uu ka dalbanayay doorashooyinka hadalku soo dhacay marka day macnaha la raaco doorashooyinkii laba doorashooyinkii doorasho weydiin ay ahayd maadaama maxkamaddu ugu soo jawaabtay tiri marka qodobka marka la eego qodobka 16-aad xeerka doorashooyinka guud ayaa shaqo awood u siinaya commissionku waana shaqadiina la qabsata marka arjiga commissionka ay u qorteen maxkamadda sare u qorteen maxkamaddu si fiican bay ka yeeshay wadadeeda bay martay meel aan meel ahayn ma marin iyaga bay ku soo celisay waxa tiri waa shaqadiin doorashooyinka idinka xaq u leh inaad cayntaan doorashada doontaan noqoto golaha deegaanka golaha wakiilada doorashooyinka maxay ahayd ururada oo iyagu deegaanka la socon jiray intaaba waxa xaq u leh baa leeyahay commissionka baa lagu soo celiyay hawshu weyna maanta waxay u taalaa commissionka weyn waa hay'ad dhexdhexaada oo dadka oo dhan u siman xisbiyada mucaaradka waxa kaga jira xisb walba qof buu keenay muxaafidka kaga jiraan golayaashii sharci dejinta way keensadeen waa waxaan oran karnaa commissionka waa loo dhan yahay mucaarad iyo muxaafid iyo golihii sharci dejinta buu kuwa jira oo aan adeeyo inuu ognahay kitaab ay gacanta saareen waxaan ay taagan yihiin waa xakamayaan maanta dadka ayaa kala saaray waxay sharciga iyo xaqa u arkaan ayagu la doonayaan inay go'aan ku gaaroonay dadka ay jiheeyaan oo taa ay arkayaan ay saxdahay u quman ay ridaan in wata Ahmed qaraarkii ama xukunkii kasoo baxay maxkamadda sare kadib commissionka doorashooyinka waxay bilaabeen talaabooyin horle oo kulama ay kula qaadanayaan golaha guurtida golaha wakiilada xisbiyada
sidoo kale ururada bal maxaad isleedahay maadaama la filayo in toddobaadkan inuu ku jirno gudihiisa inay ba soo saari karaan ba go'aanku aadan labada doorasho la isku hayo mid soo horeynaysa inay ku dhawaaqaan bal maxaad isleedahay khilaafaadkii hore siyaasiga ah waa laga bogsan karaa bal go'aankii ba laga fili karaa commissionka doorashooyinka isaga laftiis waqtigan haadirka bishii hortaas talaab fiican buu qaaday oo ah dadkii daneeyayaasha ee kubadda la dhexligeeyay iyaga loo laagay inay la kulmaan oo shir gudoonkii golayaasha shalay dejinta way la kulmeen guurtii iyo wakiilada xisbiyadii way la kulmeen ururada way la kulmeen madaxweynaha way la kulmeen oo kulamadaasi dadka looma soo bandhigin oo dee lama soo saarin wixii lagaba hadlay haddana si guud waxa u dareemaysay inuu commissionku sheegayo uu lahaa go'aanka go'aanaan soo saarinaa ta go'aanka la soo ridayaana cidun buu farxad gelinayaa cidna wuu ka nixin doonaa gar laba ninkooda qasiisa la yidhi laba qofoo wada orday midun baa dheeranaya go'aankaas soo dhacaya darafna wuu qasli doonaa oo u soo dhaweyn doonaa darafna ma soo dhaweyn doono markaasi ay kalsoonida ay ku qabaan hay-adahan ama daneeyaashan doorashooyinka ay kalsoonida u xoojiyaan ay commissionku wadahadalada u gelayaan ay u yeedhayeen una sheegayeen in maalimaha soo socota ay iyagu ay go'aan gaari doonaan inkastoo dad fara badan ay leeyihiin commissionka waxyaabaha shaqada koowaad hadda laga sheegay waxay ahayd inay shaaciyaan ay soo bandhigaan tiradii codbixiyaasha oo stab one bahay mar haddii codbixinta xidhantay stabta labaadii laga doonay commissionka waxay ahayd inay ku dhawaaqaan tirada codbixiyaasha maxaa codbixiyaala gobol intay kaga soo bilaabaan ilaa degmo la dhaadhiciyo maxay naga khasaaray dabadeeto ay dejiyaan roor maamulkii doorashada hadda qodobadaasa imika dul yaala commissionka inay ku dhawaaqaan tiradii codbixiyaasha laba dadkudad diwaangelin baa la dhigay waa lagu dhawaaqay codbixiyaashii dalku doorashuu aaday si madaxweynuhu sheegayba doorashadii buu dalku gelaya marka inay iyagu dalkii u sheegaan iyagu maadaama tahay hay-addii ku dhawaaqaysay inay cayimaan waqtiga doorasho dhacayso in iyaguna ay bayaamiyaan marka waxaan oo karayaa kolley kalsoonida ay ku qabeen darafyada ayay xoojinayaan oo ay doonayaan tenshankii jiray iyo wixii suuqa yaalay inay meesha ka saaraan oo iyaguna kalsoonidoodii ay sii xoojistaan oo maadaama ay maxkamaddu furtay oo ay u sheegtay inay shaqadoodii tahay iyaguna waxay sii xoojinayaan shaqadoodii golaha guurtida somalilan muddo kordhin bay u sameeyeen madaxweynaha hadda talada haya muuse biixi cabdi hadda muddo kordhintu waxay hor taalla commissionka doorashooyinka somalilan iyagu muxuu ka yeeli doonaa baad isleeday axmedow wallaahi waa arrimaha ugu adag imika maanta commissionka hor yaalay ka mid waxaa dhacday bishii sagaalaad 24-keedii 2022 commissionka doorashooyinka wuxuu sheegay wuxuu doorashada waxaan ku qaban karanaa 9 bilood farsamo ahaan lix cisho kadib markay commissionku hadleen ilaa usbuuc kadib golaha guurtidu uu fadhiistay waayo october 1-deedii bahe doorashooyinkan waxaa la doonayay inay dhacaan 13 November 3:30 baa harsanay maalinta ay guurtidu fadhiisanay 3:30 laguma qaban karin doorasho sababo jiray darteed commissionka cusbaa oo inogeyn commissionkii iyaga ka horreeyay oo iskhilaafay oo isqabsaday dabeetoonka madaxweynaha soomaalia u saaray guddi baadhiseed oo baadhaya guddi maamul maamul iyo maali ahaanba baadhayay talabaad codbixin lama sameyn diiwaangelin ta saddexaad waxay ahayd 200 cisho ka hor doorashooyinka inuu commissionku cayim ahayd dabeeta madaxweynuna wareegta ku soo saaro maalinta doorashadu ay dhacayso waxaasoo daruufu dalka ka jiray commissionka ku cusbaa diiwaangelinta codbixinta oo dhicin doorashadii aan la cayimin muddadii doorashada oo ka harsantay 3:30 commissionka cusbaayo uu yidhi doorashooyinka waxaan ku qabannaa farsamo ahaan 9 bilood commissionka markuu ku dhawaaqay yidhi 9 bilood baan ku qabannaa doorashooyinkii waxaa la taagay waa bishii 9-aad 24-keedii 2022 ayuu 9 bilood si automatically 9 bilood markuu ku dhawaaqay muddo kordhin muddo ku qabannaa commissionkana waqtigaa uu eegay waxaa harsanaa waqtigaa commissionka uu eegay 4 habeen doorashooyinkii 4 habeen uu ogey commissionku inaanu doorasho ku qaban karin codbixin kariyaata iska daa inuu ku qabtee waxaa la diiwaangelin baan facekii koowaad la dhabin karin oo ku eekeed marka la eego juun golaha guurtida uu fadhiistay waa hay-adda keliyaatee dalka awood u leh inay muddo kordhin sameyso marka shuruucda la eego qodobka 38-aad faqradii 9-aad iyadoo daruufihii bay eegeen xaaladuhu dalka ku taagnaa iyagoo dalka ka ilaalinaya faakum inuu dhaco dalka inuu ku dhaco hobitin la-aan siyaasadeed dalku haddii uu 13 November gaadho doorashana aanay dhicin dalkiiya madaxweyne kaaba imanaysa si aanay dalkii su-aalo badan uga iman fawdada laga ilaaliyo golaha guurtii wuxuu gutay waajibkoodii sharci waxay ku dhawaaqeen inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u kordhiyeen muddo 2 sano iyaguna ay kordhisteen 5 sano
قان كي قرتي ذا صباح وحي فلين قرتي ذا وقان دستوري هذا بس على السعوديين تلو حوي يا كوميشن كدورشين كمحوكي يا قان كي قرتي ااا تضفر بدر وشرع يناقش شوي حلي قان ككوميشن كدورشين محكمة تسرع أود وما لها قدر بالدستوري يا كومي أو صوص عليه قولها قرتي إنك هذا بتحط كلي يا تم محكمة دوحة أود ولا هذا حي إنك فصلها سبيس كومي قولها قرتي دوحة وجودنا جاي واتباع دستورية قدر بس ده يستيتنات بفلني قدر بالدستورية محكمة تسرع أود وما لها أنت إني هوريس داك تمام ما أي ترى هذا قدر كون دادي في أود دي ده شرعية ولا في السنة الله بقى كوميشة كدور شوينك أود وما لها بدو كوريتي قولها قرتي ده إسميين إني ماشك سالم تحسن أود وما لها قدر بالدستورية أي يجو وهاي دي أود ولا هاي إني أكسس كراي أما أي فلية مركا كوميشة كدور شوينك وحقوق سيدتك شيء يعني وحقوق اسبي هاي رور مامكي وراعي قولها قرتي بدو كوريتي وراعين راعان وهي قضب كاسوا دستوري دستوري بقى لفريي دستوري لما بركري هدي أي يجو فسرات دل بلها هاي أو تصالحان أنتي أنا دعيم بلي بدو كوريتي قولها قرتي أنت هاني سمين هدي أي كوميشن كوتة قلها هي قولها قرتي أورا الله هاي سجال بلوت بانو فرسمهان دوني نايم دور شرط كوك قمني محانو ريالا تانو أنك قولها قرتي صابي قولها قرتي ده يكوميشن كيف سليق له ما كان وقت يقوم مع ينسم أي إجله أو واحد والله يسجل خبر هذا قبتهنا تصار هم تقوم كلاس لكن أو ريلي بشيء تمنات كودي دي لابد يكون لابد لاتك قولها جورت قام بصوص حلي لكن أحمد ما نهلك كعدين قولها جورت دي كوميشن كلفتي سبين أنا وده سعوني به هري ما هالمرة كان يجينا دور شوينك أو قولها جورت دي إنه يسوى أكتي دنتيس إنه دو كرر سجا مركو مدحينا هنا لابو كردي يجونا أي كرر صدان شن صنو ما كان على جاي جو waxaad yiraahdo moodaysay inay inaanay labada dhinac taraf markaa wada soconin oo waxay ahayd in la wada janqaado laakiin golaha guurtida marka uu kordhinayo dadka sharciga fasira waxay leeyihiin kordhinta golaha guurtida kordhinay cid kala ma tashayso xisb mucaaradna uma yeedho ma yeedho intaan kordhiyo maxaafadna uma yeedho intaan kordhiyo commissionna uma yeedho intaan kordhiyo waa hay'ad awood u leh go'aan hay'adu gaarisa muddadeedu waa tan noqotay tashi kama xinno go'aamadeed وقضب ميلي يالا قضب كاو كل واقع يعني مدد أي جو أي كان شر جد بعلا صار إنتهى لو كردين جد ده واحد صار ناقش هل إنتهى إن لك بدور شوي من تحتية كوك ولا كريه جد ده صار إنتهى ترادة صالحان أفري الله تم بلو يدور هو دور شوي الله ودي يعني كريه ممكن لو أجن الظروف ده نوع أنا عايز تاجن حالا دي وقت تاجنا دي أبغى يبغى ظروف هاي قيمة قول هلا كيني طب تقول هو عدب قليا عدب كريه مركان لكن وقت جاء يجو أي كتيره مركان ده شرعي غير سيد جود الله سيف السراد ده قدر بده كوكر الله يجو كم قر نعيد هلا صوت الشد كورت دمك كورنيس بحويا مدح بناني وشرعي جوسي كورت دمك أنك شدته وأنك نبي في الأخير إن كوميشن كدور شوين ك سجلفتي سا لبا قدر بويا لا دور شوين كي مدح تو يدا يسد أكل دور الشد والرضا إن دور الشد والرضا حير لو ما هي لكن حير بالله هي تي مدح تو يدا bal maxay marka la gudboon baad soran kartaa adigoo adeegsanay khibradaada aqooneed ee dhinaca siyaasadda bal talaabadeeba laga fili karayaa mar kale wax laga fili karayo ta maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland bishii koobaad 16/2022 waxay soo saartay qaraar ay doorashooyinka urrada ay ka dhigayso doorasho toosa iyadoo meesha ka saartay dabarkii ahayn golaha deegaan lagu qabto golaha deegaan ma dhawaa 2022 ahayd golayaasha deegaanka dad wax laga yaabaa آخر كان لحي على تك لا تدي على تك بلوجو دين لقلا محكمة دورة ماشة بكسر تبعت دورة شت خاصة أو قل يا علاقة بتأرده قضى بوا قضى كبير محكمة أو دبر كيف كتور إن أرد اللي لسه جو ديجان لكن حير بعد بس يدبي على هذا حير يدبي على وها إن ده حير كيدي يبروسيت الكيدي لما ريو أو تد كيدي حير سمياشة يجي لوجو بيجو هو ده معناه اللي فهمي كوميشن كي isaga culays ba saaran dadku inay qaraabo ma fiican aqbada waa in ba commission ka hor yaala aqbada weyn ba hortaala commission ka hor yaala go'aan guurti dhacay oo doorashooyinka madaxweynaha ay ku eegihiin 2024 ka tobnaad ama bisha 2019 madaxweynaha waxa harsantay madaxweynadkiisi sanad iyo lix bilood buu madaxweynuhu ka dhabaystay bisha 7 ba ka bilaabatay sanad iyo lix bilood oo dambe madaxweynuhu go'aan gool guurti horta hor yaala iyaga oo waa caqabad weyn oo waa qodob dastuuriya waxa kale hor yaala oo iyaga laftoodii laga doonayaa in ay diyaariyaan
oo ay frame gareeyaan doorashooyinkan urrada hadii lagu dhawaaqo leeyna doorashooyinka urrada hadda soo horeeya sidii bidii ku gelay doorashii kor xabad waxay tiri doorasho toos ah waxa lagu jeeday hadii hadii hadda la isku qabsoo la yiraahdo hadii imka komishanka soo saaro qaraar go'aan ah in doorashooyinkii urrada la horgalo markay duruufta eegaan ay tahay inay ilaadaan go'aankii guurtida meel aanu dhaafnaan weynay hadda waxa saasanay waxay ma doonta haddana hadii la yiraahdo doorashii urrada si loo galiyo oo maxkamadda sare waxay tiri doorasho toos ah in fasiraad haddana ah dib maxkamadda sare loo noqdo oo la yiraahdo doorasho toos ah sidii macnaha maxaa ugu jirta doorasho toos ah dabeetoo waxay ma doonta haddana muran kaloo ah in xeer dalka la yiraahdo xeer fuudhin ama xeerka guud ee doorashooyinka xeerkii labada gole isku tuurtuureen qoyay haa in la yiraahdo golihii dib ugu soo celiya golihii wakiilada ama xeerka guud ee doorashooyinka wax ka bedelisa lagu sameeyo doorashada ururada lagu daro ay xeerka saddex doorashada ku qoran kaa ha la raacyo dabeeto haddana la yiraahdo golihii wakiilada dib ha loogu soo celiyo anu waxaan aaminsanahay sagaalkii bilood hore in laga soo shaqeeyay ahayd sidee baa loo geliya doorashada doorashada tooska ee tiri maxkamaddu sidee loo geliya in la naaqisho oo la sii daneeyo oo dadka ururada furtay ee ururada leh 10 urur leh maadaama iyagu ay yihiin daneeyaashii doorashooyinka ururada iyagu taasi doonayaan in iyaguna ay kaambeen usii galaan bahe oo komishanka u tagaan oo yidhaahdaan doorashadan ururada tooska haddii aad ku dhawaaqdaan sidee baynu gelinaa brosijirkee baynu gelinaa sharciyee baanu dhex marayna oo ay dabeetay ka bilaabaan kaambeen ama loobina ka dhex bilaabaan golaha wakiilada ilaahdan golaha wakiilo ay keenaan maadaama golaha wakiilada laftigiisu xildhibaano fara badan ay dalbadeen in la furo ururada oo gudoomiyaha hadda kusimaha gudoomiyaha giire uu ka mid ahaa xildhibaanadii arjiga u qortay maxkamadda sare markay maxkamadda soo saaray doonta qaraarka iyadoo markaa maxkamaddu ay diidanayd dii brosijirkay mareen bay maxkamaddu ku diidanay oo habka waxuu soo qorteen laakiin way ogolaatay oo waxay tiri ururadu way furiyey iyada oo golaha laga helayo xildhibaano fara badan haddii hadda la keeno anu waxaan aaminsanahay xildhibaano fara badan oo haddii hadda la keeno golihii inuu golaha u mari lahaa oo markiiba labada gole iyo madaxweynaha uu soo helaa markaasi aynu uga baxno muranka iyo istijiidadka go-aanka komishankan waxaan aaminsanahay komishanku go-aankiisa hasii daayo haddii uu go-aanka dib u dhigo dadka isqaqabsi iyo muran iyo qaylo ayaa gelaya markaa wixii uu sharciga u arkay komishanku ku dhawaaqay waa tahay axmed xalka ugu dambeeye laga bixi karayo muranadan inta badan soo jiitama maxaa noqonaya haddaan bulshada la wadaagno anigu xalka waxaan oran lahaa adduunyo doorashooyin bay galaan dalal inaga saboorsan baa doorashooyin gala inaga dhaqaale yar baa gala inagu waxaan ku jirnaa dalalka adduunyada doorashooyinkoodu hawsha badan ay gasho dhaqaalaha ugu badan baa ku baxa dhowr ila 80 baa ku baxa sida madaxweyne muuse uu sheegay wuli adduunyada may dhicin doorasho dalal noocaan oo kale ah dee soo koraya in layla doorashadoodu waxa ku baxaysaa 20 milyan ama 25 milyan hataa waxay nagu hayaan dhiigbax dhaqaale doorashooyinku laba waqtiga doorashadu markay soo dhawaadaan dadku iyo shacabku waxay wada aaminsan yihin dalkii malaa lagu kala yaacayba waqti kasta doorashaa waxay doonaan ha noqdaan doorashay doonta ha noqoto dadka waxaad moodeysaa tashanka markaa ka bilaabma dadku inay iswada haysto qaylo iyo buug iyo waxay oranayaan qof walba dee malaa imika somalilanti bad uu dameysa marka dee qayladan iyo warbaahinta laga qayliyo uu qofku maqlo markaa xalka keliyaata ee maanta u sheegaya waxa weeyaan ee ugu muhiimsan waxa weeyaan doorashooyinka intaan la gaarin labada sane ka horeeya muddo xileed kasta haddii doorashada madaxweynaha tahay haddii golayaasha tahay waa in dadka daneeyayaasha ay ka go-aysa doorashooyinka intay isku yimaadaan hadda lasii frame gareeyo caqabadaha ka hor iman doona lasii xaliyo hadday tahay caqabad komishanka dhexdiisa hadhow iman doonta hadday tahay caqabad sharci waxa dhowta la oran doono maxaa sharci lagu qaban doona hadda lasii xaliyo laakiin sanadka u dambeeya haddii komishanka doorashooyinka waqtigaa uu mara soo kale dhex galo doorashooyin dhici maaya waxaa dhici doona in komishanku sidee kolba komishan kale lagu bedelayo waqti ay qaadan doonto maadaama innaga duruufaheenu ay farabadan adduunyadu way kaa duruuf duwan tahay oo innaga dalalka waxaan ku naalaa dee sima deserti loo yaqaano oo saxaaro lamood baynu dalalkeenu ama abaaraha inagu soo noqnoqda marka qaarkood waxaa dhici karta kugu dhici kartaa colaado inay kugu dhici karayaan marka duruufaha innaga mar walba doorashooyinka dib u dhiga waa duruufo ayn la noolahay marka xanuunka markuu qofku la nool yahay
سانو حنون كشركة حاجة وقت خلاص هو دول النمدي سانو حنون كشركة حاجة وقت خلاصين وين أضلنا ولا تحنونك ممكن مشاكلات كان كيلا بدكرنت وواحد لنا ولا وواحد مرة بقى ود يلي كبحسن أو هاي اللي هي مكان شرعي والله أنا وحي كيلا علينا تركينا يلا مدحينا مرة ممكن مدحينا كيم مدحينا ولا معذو أما قال ياشي وكيلا دولا معذو هدي أنا بدكرنت دعين تركيا يا مدحينا كبرين صو حسبي هذا معارض كبرها اسمع على مسار كلام أو دود دو معارض كرتها لقي استشنا ذلك كم دعين عدل مكرين عدل كيم مدحينا كم قاسي جابك هالوقع عرر لا بعض السنة ذا كهرية سنة كتم هدي الجارو ما فيها لا أيوة ظروفها بطة أو ممكن مش كم برسوق لك ما خلا بس سنة كهرية مدحيلات كاستا تنياشو هو ديار كروبن لكن أروح لاي هاي هدي تتكيني دورشين كدوني أما معارض كوب بنادان هدي أنا إنه مر والبا إيك قف قف كرسي الدنيا معارض نكا ربع إنه كرسي كفر يسوى معارض نكى مشكلة تقول لي بيسوى معارض الدنيا ما أنت إنه كرسي قدر كوب سلاي كفر يستا قف كمعارض كاه يسوى حل الدنيا مر والبا إنا دطو لا بس أنا ذا كهرية وأنا قرشة حاجة تجسدا سديبان ديرك وقال أنا مركا تلوين كان مرني وحكم إذا والمعارض هو حن لاي هاي لا بس سنة كهرية دور شك استوى ديار جروب أو سيتش دور الجريستا بالشدة أنت هذا دور شر يعني ليه مهم ما هاي كرسي قوات فريسان كرتا دول هاي كو قرابة فريسان هسا كرسي قوات كفريسان لكن بالشدة بروح أوصي شك تلا بس سنة كهرية وبالشدة ما كرسي قوات سبحان قبله أنا قا دور شر ترك كنا على مدحينا قبتها قف كده إنك إنه بتقولي ده إنه أنا قف كده أنا كرسي كفريست لكن شعب سومالا وحد أنا يا كرسي يوم حد كفريسته محد نورشي شعب كده بدرس ليه فيستاندر كده تكون ولاين نورشي سيبا تكو سوقات كده سيبا شقابور سومالا كريسا سيبا نمير تمقحيا فريدة أدنوش ده بدري كريسا سيبا أقوم سومالا جور هذه كريسا سيبا دول مين ده حوشين كريسا سيبا إنك استهيش شدي إنه ده حوشين كريسا مركان وين القرشي على تمام دلابة سنة وتميات وسيب فريم كريسا كوميشن كنوا وين مر والبنا isagu هذا kitab gacanta loo saaray mid ku toosan kitabka iyo dhaarta ilaalinay oo dirafna raaciin isagu waxa uu arkayo maadaama kitab mar hadduu saaray weeyada dhaxada xisbi ma talayo waaranna ma aha muhaafadna ma ummadii oo dhan waxay wax xakamayeen wa qof wa garsooraha maxkamada fadhiyay labada qof ee maadeen xukun ku ridi waya marka waxaan lahaa commission laftigoodana waa inay xirkasnimadooda si laba laaban oo ay muujiyaan balan ku soo gabagabeyn laha shacabka Soomaaliyana waxa leeyahay nabad aan ilaashano waxaan isku khilaafsan hay waxa ka weyn waxaan isku ogala hadii muranayn soo dhex galeen waxa ka weyn waxa ay Soomaaliland sameeyeen wada raashan kale ta ka weyn qaranimadeena in wada raashano tan kale ay isku haysanana si ixtiraam leh si gobnimo leh si sharaf leh hadii warbaahinta wax haday dhacaysan warbaahinta wax isku barino waxa weeyaan lafahana de waxa ay laftana jabeel xaragina ka tagin baahde si harab si eri aan britolo kugu soo noqonin oo dadka kala fogeeyin oo dadka kala cufi iyo qabiil kala kaxeyn waynaan eriyadeena eribeeru ka fiicayaan u cabirna dalkeen wada leenahay waxaan isku khilaafsan ugu koobay yahay waxaan isku ogal lahayn baa ka badan baan aaminsan in aad baad umaatan tahay qoyahan ahmed xuseen ibraahin oo martiigu ah barnaamij gaar ah oo aan ku dul istaageynay kuna falanqeynayna xaaladda siyaasadeed ee dalka ahmed oo kaaga mahadcelinayna barnaamijka waxaa igala qayb qaatay injineer Sayid Buraale iyo farsamadi Cabdirsaaq Cismaan iyo aniga Xamse Xayda oo idin la socodsiinay intan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono dhamaanta waxaad ku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها